dagaalamayaasha al-shabaab ayaa maanta weerar ku bilowday gawaari qaraxyo ah waxay ku qaadeen xarunta ciidamada militariga soomaaliya sida gaarka u tababaran ee danab la yidhaahdo halkaasna waxaa la degan ciidamada maraykanka iyo sidoo kale ciidamo midooda afrika amisom ka socda gaar ahaan waddanka uganda afar qarax oo waaweyn ayaa dhacay oo laba ka mid ahi ku qarxay meel bannaanka ka ah xarunta balidoogle ee garoonka diyaaradaha waxaana la sheegayaa in laba qarax oo kale ay ku soo dhowaadeen garoonka kadibna waxaa xigtay dagaal toos oo dhex maray dagaalamayaasha al-shabaab ee weerarka soo qaaday iyo ciidamada danab cabdiraxmaan sheekh cumar oo ah taliyaha ciidanka danab ee militariga soomaaliya waxa uu sheegay in uusan jirin wax khasaare ah oo dhimasho ama dhaawac ah oo soo gaaray ciidamada danab iyo kuwa kale ajnabiga ee deegaan ku sugan wuxuu soo sheegay inay toogteen dhammaan dagaalamayaashii al-shabaab ee weerarka soo qaaday sidoo kalena qaraxyadii lagu soo weeraray ee fashiliyeen weerarkii dicifnimada ahaa ee argixisadu isku soo deeday xarunta danab inay ku samaysay belidoogle ee fashilka ku dhammaaday waxay saakayto saddex saac iyo bar day ku soo sameeyeen xarunta belidoogle halkaas ay usi adeegsadeen baabuur qaraxyo ah oo ilaa afar gaaraysa iyo dad maleeshiyan oo ay madaxa ka soo khaldeen dhammaantoodna lagu soo afjaray xarunta belidoogle iyagoo aan wax khasaare ah iyo dhaawac iyo dhimasho midna soo gaarsiin ciidankayaga ciidankayaguna si taxadir leh oo kalsooni leh ay uga hortageen iskagana difaaceen waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa bulshada weynta nala soo wadaagtay informationkooda iyo xogahooda iyo inay soo aadan yihiin taasoo aanu diyaar u ahayn waqtiga iyada ay imaadeen markaasna ciidankeena u shaqeeyeen sidii ugu wanaagsanayd uguna macquulsanayd dhibaatana aysan naga soo gaarin waxaa jira warbixino beeno ay qorayaan leeyihin waxaan soo gaaray meel xiblo iyo garoonka soo galay taasna waxaan ina cadeyn inaysan soo gaarin waxna aysan ka jirin aysan usoo gaarin shan boqol oo mitir xataa aysan soo gaarin garoonka iyo xerada ciidanka midna afartii gaarin ay lagu qarxiyay bannaanka hore ciidankoodana meesha ku dhammaadeen tiradooda gadaal baan kaga soo xaqi jirayna haddii allah awoodda loo ogolaado laakiin wax ka laabtay ma jiraanba dhammaantood waxa iyaga hayeen ismay lahayn aad awood la kala hartaan marka waxay heli kareen meesha way la yimaadeen mana aysan ku guulaysan inay qorshahooda gaaraan rasmiga ah maleeshiyaanka al-shabaab waxa weeyaan awood ma jirto ama maxaan ku dhahdaa caqiido rasmi ay ku dagaalayaan ma jirho waxaa u wanaagsanaan lahayd inay isu soo dhiibaan la tarabiyeeyo wax la baro kornel cabdiraxmaan sheekh cumar taliyaha ciidamada danab ee soomaaliya ayuu kaasiya saaxiibyaal oo shir jireed oo qabtay uga warramayay weerarkii al-shabaab ay ku soo qaadeen xeradaasi maraykanka ayaa ka hadlay safiirka dowladda maraykanka ee magaalada muqdisho jooga ayaa weerarkaasi cambaariyey wuxuuna ku tilmaamay mid nasiib darro ah oo dhallinyaro la qalday ay qaadeen wuxuu ammaanay ciidanka militariga soomaaliya ee danab la yidhaahdo wuxuuna ku ammaanay inay ifeejignaayeen oo ay ka hortageen weerarka lagu soo qaaday islamarkaana ay fashiliyeen wuxuu dhinaca kale cambaariyey weerar kale oo qarax oo al-shabaab gaari u adeegsadeen oo lagu qaaday kolonyo gaadiida oo talyaaniga uu marayay jidka warshadaha ee magaalada muqdisho gaar ahaan kulliyadda jaalisiyaad saddex qof oo shacab ayaa la sheegay inay dhaawacyo ka soo gaareen sidoo kale waxaa jirta burbur soo gaaray guryada shacab ay deganaayeen iyo sidoo kale gaadiidkii la weeraray lama oga in khasaare uu gaaray ciidamadii halkaasi maraya talyaaniga waxaase mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada dayniile ee idaacadda kulmiye magaalada muqdisho u sheegeen in qaraxa uu dhacay xilli ay halkaasi marayeen kolonyo talyaani ah oo gaadiid la socday islamarkaana gaadiidkooda lagu weeraray laakiin kahor intuusan qaraxa dhicin ay rasaasayeen gaariga weerarada al-shabaab way soo lalaabteen waxaana muddaa toddobaadadii lasoo dhaafay in dhowr jeer ruga kontrool ama bara ay ciidamadu degan yihiin inay weeraraan tii ugu dambeysay uguna weynaa wuxuu ahaa kii maanta balidoogle ka dhacay maxaa soo celceliyay weerarada al-shabaab maxaase ka jira aragtida ah in al-shabaab dhaqaale xoog le oo heleen ay geliyeen ciidankooda si weerarada ay u qaadaan ama loo kordhiyo waxaan ka wareystay jenaral sheekh yuusuf maxamed siyaad innacadde markii dagaalo jiro marna cadowgu waa tabar yareeyaa marna wuu tabaristaa dabalasha inay dhacaan isagoo tabar yar inuu tabar yariisa ku qariyo inuu arqaagyo sameeyo iyo adbushaadyo way timaadaa awoodiisu soo karootana way timaadaa marka waxaan isleeyahay anigu hadda
soo habeeyeenba mise inay wari awoodooda hanay ballaarneen ee arbushaad wada iyo kale loo badin kara shabeelada hoose aroor hore u galeen ciidamo saliini jooga hub ayay ka furteen ciidan badanna way dileen gaadi dagaal way qabsadeen inta kuma ekaane maanta ugu dambeysay bali duugle weerareen oo ciidamo ajnabi ku Soomaali ay deganiin marka maxaa is leedahay waa loogu waana qaadan laayaa ama cashar maxaa lagu qaadin laayaa weerareen soo laalaftay waliba shabeelada hoose ku soo noqday iyo ogtege iyo berige iyo sariir iyo caabole iyo sariir iyo ciidamadii dowladdu joogaan shabaabna ay joogaan iyaga ciidana erwareego maaragtay gembershi maaragtay wadadii hoose xeebta in shabaab joogaan ciidamadii dowladdu halkaa jiraan ciidamadii dowladdu ay calan ku jiraan oo cadowgii uu ka horeeyo kala dambeeyo taasaaba sababa mas-uuliyiinta saasa dhexdaaya aaba sababa waa in dowladkan laga magacsiiyo midka u dhaxeeya webiga iyo badda intaasu waa inay noqoto meel gacanta dowladda ku jirta oo saas ah oo ciidanka dowladdu intaa markii la sameeyo ayaa la dhihi karaa cadowgu soo yeelay cadow awoodisita ayta ku jira eleyo iyo gedersi iyo baashi marka inta u dhaxayna dhanaado dhanaada jooga waya marka maxay hadda uga dhigantaa marka inay beeskii ugu weynaa maraykanka ee weeraran al-shabaab ciidamada soomaaliduna dhibaato ku keenaysa arrintaas oo niijaba soomaalida
Soomaalida waa la dhisay waa la qalabeeyay oo gaadiid iyo hubay heleen mushaarna way heleen oo bil walba u soo dhacaya war noocaas ah jiray haddana ma muuqdo dadaal iyo dagaal al-shabaab ka dhana mis qaadan karta labada mowduuc hadii ciidamadu la hagaajiyo tababar ay heleen oo tayadoodii la diyaariyay in shabaabna ay soo weeraraan oo saldhigyadoodii ugu yimaadaan